tan iyo bilowgii bishii juun ee sanadkan 2022-ka waxaa soo baxay warar sheegaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneka loo yaqaano noocooda aruuriya xogaha fuliyana weerarada la geeyay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, ayna ku timi iskaashi dhexmaray dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Tan iyo xilligaasi hadalla kala duwan ayaa marba imaanayay. Inkastoo aan xaqiiqo rasmi ah loo haynin xilligaas, hadda waxaan xaqiijinay in diyaaradahaasi qayb ka mid ah la geeyay Muqdisho muddo laga joogo 5-4 cisho lana rakibay. Ilo xoogaa oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya kana gaabsaday adeegsiga magacooda ayaa noo xaqiijiyay in diyaaraduhu ay soo gaareen gacanta dowladda federaalka. Waxay sheegeen inay qayb ka tahay heshiiska iskaashi oo horey u dhexmaray bilowgii 2017-kii dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, lana xiriiray dhismaha iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sida ay isku raacsan yihiin ila wareedyada aan xogaha ka helnay, diyaaradahan ayaa lagu rakibay goob qarsoodi oo ay gacanta ku hayso hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, keenidooda Muqdisho, ilaa Turkigana ay ahayd mid ay gacanta ku haysay hay'adda NISA oo aysan cid kale ku lug lahayn. Tijaabadii koowaad ayay sameeyeen diyaaradahan, sida ay xaqiijinayaan dhanka ammaanka, taasoo ka dhacday meel ka baxsan gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna soo aruurisay macluumaadka la xiriira kooxaha ka soo horjeeda amniga iyo horumarka Soomaaliya ee Al-Shabaab. Shaqsiyaad Soomaaliya ayaa la geeyay gudaha Turkiga bilowgii sanadkii 2020-ka si ay qayb uga noqdaan tababare la siinayo ciidamada xoogga dalka, balse si gaara mar dambe loogu leexiyey qorshaha baridda diyaaradahan, kuwaasoo markii ugu horreysay sawirro laga arkay kadibna la qariyay dhammaan xogahooda. Nooca diyaaradaha bilaaduuliyaha ee la aaminsan yahay inay tageen Soomaaliya waa kuwa aruuriya macluumaadka bartilmaameedka, gudbiya xogaha, kadibna isla xilligaasba fulin kara howlgallada dhammaystiran, taasoo horey loogu tijaabiyey furimaha dagaal ee ay galeen ciidamada Turkiga. Ilo wareedyadu waxa ay ka gaabsadeen inay si toosa u sheegaan noocyada diyaaradahan, maadaama dowladda Turkigu ay diyaarado kala duwan soo saartay oo iswada, kuwa ugu caansan ay yihiin TB2, Akinz iyo 2 nooc oo weli lagu wada tijaabo. Balsara Ankara sanad ka hor ayay bilowday inay iibgeyso 2 nooc ee Akinz iyo TB2 ama Baykhirdaar, taasoo ka dhigan noocyada Soomaaliya la geeyey inay noqon karaan 2 qaybood oo labaduba howlgalladooda hore ay ugu guuleysteen fagaaraha dagaalka. Xogtu waxa ay kaloo caddaynaysaa in iskaashiga 2 dal ka dhexeeya awgii Soomaaliya ay ku heshay diyaaradahan haddana loogu talagalay inay adeegsadaan ciidamada xoogga dalka oo lagu wareejin doono marka ay dhammaystirmaan qorshaha la wareegidda amniga qaranka ee STB iyo ciidamada ay tababarto dowladda Turkiga oo hadda tir ahaan lagu qiyaasayo 7-8 kun oo askari, sida ay horey u faafisay Al Jazeera. Yoolka Turkiga ee dhismaha ciidamada Soomaaliya ayuu doonayaa in la gaarsiiyo 16,000 ilaa 20,000 oo askari laguna tababaray hubka dowladda Turkiga, iyadoo ka horna la baray luqadda Turkiga. Soomaaliya oo ay saaran tahay xayiraadda hubka sida lagu soo geliyey macluumaadyo kala duwan ayaa ka imaanaya, ha yeeshee dowladda Turkiga ayaa hadda haysata malafka amni ee Soomaaliya, taasoo qayb ka ahayd qorshaha la wareegidda ammaanka, maadaama uu Muqdisho ku yaal saldhigga ciidan ee ugu weyn ee ay Turkigu ku leeyihiin meel ka baxsan Soomaaliya, kaasoo ay dhowaan sheegeen inay ku wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Khubaro xagga amniga ahay waxa ay noo xaqiijiyeen in qorshaha keenidda diyaaradahan ay wax ka bedeli karto la dagaalanka kooxaha xag jirka ee ay kula jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka, maadaama hadda ciidamada xoogga dalka iyo kooxda ka soo horjeeda ay adeegsadaan hub siman mararka qaarkood, balse duulimaadyada hawada ayaa ka caawinaya ciidamada xoogga dalka inay helaan macluumaad dhammaystiran oo ay u howlgeli karaan si madax bannaan. AMISOM ayaa horey u adeegsan jiray xilliyada howlgallada diyaaradaha bilaaduuliyaha noocooda sawirrada iyo kormeerka, halka Mareykanku ay adeegsan jireen mid fulisa duqeymaha oo laga kiciyo saldhigga military ee Ballydoogle oo ay Mareykanku halkaas ku leeyihiin saldhig military. Xogahan helnay waxay kaloo xaqiijinayaan in toddobaadyada soo socda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo booqasho rasmiya ku tegaya dalka Turkiga kadib markii uu casuumaad ka helay dhiggiisa Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayna ka wada xaajoon doonaan qorshaha la xiriira xiriirka 2 dal oo ay ku jiraan malafka amniga oo Turkigu ay doonayaan inay noqdaan kuwa ay saameyn ku leedahay. Dowladda federaalka iyo Turkiga midna si buuxda uma shaacin xogaha la xiriira in diyaaradahan la geeyay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaana soo baxaya macluumaadyo kala duwan oo arrintan dhabnimadeeda xaqiijinaya.
inkasta oo Soomaaliya ay u tahay gool xagga militariga marka laga hadlayo la dagaalanka kooxaha xajirka, haddana dad badan ayaa ka muujinaya walaac in ciidamada Soomaalidu aysan weli gaarin isku filnaanshaha sugidda ammaanka ee dalka marka laga hadlayo howlgallada noocan oo kale ah. Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, isbeerbaarka bajaajyada dawooyinka. Waxaa faahfaahin kale xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.